qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in golaha wakiiladu laalaan heshiiskii saddexda xisbi wada gaadheen kaas oo ahaa in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka sidoo kale xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa isna ka baxay heshiiskaas markii goluhu diideen inay ansixiyaan isagoo xukuumadda ku eedeeyay inay faragelin ku samaysay goluhuna aanu u madax bannaaneyn inuu si cadaalada u ansixiyo ama u diido haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya shacabka ku dhaqan magaalada Ciirigaabo wixii ka dhacay magaalada Hargeysa xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxay ahayd wax ay dabada ka riixayso qol ay dhigtay ahna xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxay ahayd markii hore ku qancin labada xisbi mucaarad kadibna ka daba tag golaha wakiilada oo xagga dambe lagaga joogsanayo waxayna ahayd arrin sir ah khiyaamo ah iyo qool loo dhigay labada xisbi mucaarad taa haddii aan ka imaado xisbiga ugu weyn mucaaradka xisbiga wadan oo kale wuu aqbalay laakiin kama fakarin xaggeeda dambe waxa ka imanaya oo dee baarlamaankii maanta percentage-ka ugu badan waxa kule xukuumadda iyo xisbiga kulmiye oo in xagganba lagaga adkaan doono marka waxaan leeyahay ninka aan quusani isagaa quusa xisbiga wadanina kaasu ka dhigan yahay ama labada xisbi mucaarad arrinta nanaga weydiiyey ra'yiga iyaga haddaan nahay reer gobol Sanaag ahaan aniga ra'yigaygu wuxuu ila muuqdaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tatafaraquu ha kala teginina dadka muminiinta inay mid ahaadaan oo arrinkooda ay ku midoobaan baa ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya aniga ra'yigaygu waxa weeye xisbiga wadani waxaan kula talin lahaa in labada xisbiga kale waxay qaateen uu ku raaco isagoo ilaalinaya midnimada dadka midnimada ummadda reer Soomaaliland midnimada ummadda muslimka ilaahay subxaanahu wa tacaala saasu ina faraya oo leeyahay kala taginina dadka ku nool gobolka Sanaag annagu ra'yigayaga waxaanu ka soo horjeednaa maxay ahayd tooyin xubnaha la laalay waanu ka soo horjeednaa xubnaha la laalay waxay ahayd kuwa muhiima in lagu daro hawlaha loo baahan yahay bay ahayd haddii laakiin ay laaleen annaguna sidaa xisbiga wadani qaatay baanu ku raacsanayeen asxaabtu markii horeba horta khiyaam aanu arkaynay arrintaa waxay ahayd arrin khiyaam ah oo xisbiga wadani lagu khiyaameeyey kabacdina uu yeelay maantana haddii la leeyahay waa la laalay waa sida sharciga ahayd awalba waxa weeyaan wax la marin jiray aqala lama marin jirin heshiis buu ahaa xisbiyadu kala qaadan jireen markii hore khiyaam ay ahayd wadani baa lagu khiyaameeyey maantana waxa weeyaan mar haddii la laalay waa soo dhaweynaynaa arrinta tan marba nooca loo dhigayo runtii waxay ku qurux badan tahay dalku hadduu waayo hagitaan macquula ama raaci waayo wadada bini aadmigu ku noolaado waayo wixii la isku ogyahay waska ee dadku ku heshiiyaan waxay ku qurux badan inay sidooda u socdaan haddii laga dhigo nin balba siduu doono inuu yeelo waxay naga lumayay hoggaanka socodka nolosha oo dhanba annagu waxaan leenahay wixii lagu heshiiyey waxbayaan laga bedelin haddii laga bedelo waxa ka imanaya biyaha hortooda dabadoodu waa huuba wixii waxay noqonayaan wax isla indhabeela indhabeela dalkuma baahna cabdirsaaq maxamed jaamac cabdirsaaq sugulle saab tv ciirigaabo